دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو قدوميه حسبك معارض كه وطني ومدوين كودن بي سفر وقوم مقنادل كدبديسة أي سوين لوجو سودوية قرون كدياردوه كهذا نم مجالد هرجيسة وحنا سودوين تي سكا قيب قاتم مسؤولين كتسان حسبك سي ولي بقار كم إذا تاجر ياش حسبك معارض كه وطني وحنا وجوهرين دل كوسودوية قدوميه كميلجار كه حسبك وطني حلبان عبد القادر شردي waxa sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhaweyno gudoomiyaha xisbiga iyo faadmo saciid oo wafdi dibadda ku maqnaa shirar ka soo qayb galay waxa kale oo ina sharaf weyn noo ah inaannu ku soo dhaweyno halkan inaannan maalintii hore la kulmin hoggaamiyaha xirsi gudoomiyaha xigeenka koobaad abdirazaaq iyo xogoyaha khadar oo yana cimradii ka yimi yana soo dhawaada ayaanu leenahay dankiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr abdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro ayaa ugu horeyn ka hadlay kulamo kala duwan oo la soo qaatay qaar ka mid ah dowladaha yurub iyo weliba diblomaasiyiin shisheeye gudoomiyuhu waxa uu sheegay intuu safarkaasi ku guda jiray inuu cid kasta oo la kulmo uu ka dhaadhicinayo qadiyadda madax bannaanida somalilan sidoo kalena waxa uu ka hadlay dagaalada u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa maamulka puntland ee dhowaan ku dhex maray deegaanka tukaraq ee ka tirsan gobolka sool iyo weliba beelo walaala oo iyaguna dagaal ku dhex maray deegaanka ceelaf weyne gobolka sanaag waxaan u sheegay in arrimahaasi nabad lagu dhameeyo hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey in xisbiga mucaaradka ee wadani uu taageersan yahay ciidamada qaranka somalilan waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigii iyo xogeyaha xuquuqal insaanka iyo arrimaha jenderka xisbiga marwa faadmo saciid dalal ka mid a qaaradda yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka belgium dalka sweden dalka denmark iyo dalka jarmalka dalalka waxaanu kula kulannay madax kala duwan waxaanu ka qayb galnay shirar kala duwan waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha somalilan iyo qadiyadeeda waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada arrimaha horumarka arrimaha doorashooyinka arrimaha shaqa abuurka iyo isboortiga kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen waxaan is leenahay uun dadaalka loogu jiro somalilan iyo baritaarkiisa ayuu qeyb muhiima ka ahaa safarkan waxaad mooddaa maqaamkii arrimaha dabadda ay ka joogtay somalilan inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen laakiin waxaan nooga baahan yahay dadaal intii ka badan inaynu samayno guud ahaan shacbi iyo axsaab iyo qurbajoog dhammaanteen waxaan ilaahay ka barayaa in dhammaan colaadaha oo inaga damiyo haddayin kuwa ceelaf weyn ka jira iyo haddayin kuwa tukaraqba xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa laakiin waxaan ku talinaynaa kulliyba qaybna ka qaadanaynaa inaynu dhammaan colaadaha nabadayno gebagabadiina waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka wadani uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee la filayo inay dalka ka dhacdo sannadka soo socda waxaanu ku celiyey in xisbiga mucaaradka wadani aanu ku kalsoonayn guddida doorashooyinka qaranka somalilan soo noqo xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka hase yeeshee waxaa ka warqabtaa in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka marka sidaa daraaddeed sinaba u suurtageli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe noo qabto shada safarkan gudoomiyahana waxaa ku wehelinayay xoghayaha arrimaha xuquuqda ee xisbiga mucaaradka wadani marwo faadmo saciid iyo weliba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi cali xaaji xasan cabdifataax cismaan telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa